اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله يا مدحوينها سو سوده ان شاء الله بالله الكريم كادر كا مدحدا حزبي هلكان ودا فديدا يا ددوينها داقدا تاغن انت بي كو نديغسن اي وان سلام يا وها لا يبدباديه بكركينا هاد ان هادلك هو انه وا انه بلا ما انت بلا مي كامبين كيفين كسو سونا ميل ولبا ان شاء الله وان تغي دونا الى عيرغابو الى لاسان وان تغي دونا واخو شيغيا اورتو ماركه هوره aynu mujaahidiintii waddankooda u soo dhintay ee sitoraato ay ahayd maalintii yoomul shuhadaa aynu ilaahay ahu naxrisay aamiin dhaha waa musa waxaynu kaloo halkan tacsi uga diraynaa waddankaynu jaarka nahay aynu isku diinta nahay aynu isku soomaali magaca wadaagno wixii gaadhay ilaahu yakana ka qawooji annakana ahna soo gaarsiin waxaan kaloo waxaan halkan oo kale doonaynaan uga ducayno mujaahidiintii naga dhimatay ee oo tabiixe caalin uu ka mid yahay ilaahay u naxariistay aamiidha haddaynu soo noqonno tiya xisaabta hadalku badanimo wanaagsano kaamiinka midu gelaynaa waxaa la weydiiyey aniga waarhee dhinacna miyaad ahayn wallaahi waa isagii oo saaxiibkiisii laye maad ahayn waa isagii oo madaxweynuhu ku soo fasaxay waan isku soo ducaynay marka waxaan idhi maalintii aan ka imanay waxaan ku yidhi in dadku waxaan u sheegayaa soomaalida hore guri bay dhisan jirtay guri laban daryaala bay dhisan jirtay waxa guriga ka dhex samaysan jira waxaa la odhan jira udub malaa ku yareer ma yaqaanaane udubka hadduu galo in xar hadduu galo wuu soo dumaa intaan ugu soo dumin uu soo socday baan ka soo carareen ogaada marka waxa weeyaan waxaan leeyahay waxyaabahan uga cararay waynu ka wada hadli doonaa iminka waa yowmu shuhadaa bal nimanka ninkaa laygu sheegayo mujaahidka ilaa habartiige madxu ku dhacbo mujaahidada bal nin mujaahida uu ama islaan mujaahida uu guri kala soo baxay wuu ka xanaaqi jiray markuu madaxweynuhu aanu sheego u yidhaa halkaa gurigaa ka dhis wallahi wuu ka xanaaqi jiray waar ma mujaahidu maa nagu daawi noo hor wadaawo yidhi marka waxaan leeyahay badan way dhamaysaa waynu isku iman doonaa halkan waxaan ka salaamayaa oo kale dee kaadirkii maxamed biix yuunis oo habeen dhaweyd ninku lahaa waxa maad qaban waan wuxuu garan waaye faadun biixi islaantii loodhan jiray oo cagaa u sameeyey iyo waxyaabihi kale uu biyaha soo geliyey haa waan mintaas u garan waaye waar maabiiba lacaaya waar barakaasa lacaaya waar inanku waxaan leenahay buur madow inaga ilaaliya oo kale buur madow soo garamaysaan waa tuuray waa kii madaxdhaqameedkii ugu horreeyey madaxweynuhu xiray isagoo waxaa samaynaya madaxweynaana waana kii isku dilaynay wax alaal wuxuu hayaa ma jirto waddankuu kala tuuraya walaalayaal soomaaliland waa mid qabyaaladda alla hanaga hayo waxa weeyaan waa kala maami mayno waxaan kale halkan uga sheegayaa madaxweynuhu degreta uu soo saaray uu yidhi xisaabtu tiifiga qaranka way u siman yihiin wasiirkan kaambayn garaynaya layra cadaani waarma wuxuu ku dayan waayey inanka sharmaanka la yahay hay-adda shaqaala u shaqeeya kuwaasoo miidhan baynu beeraynaa soo maaha haddaynu waddan nahay sharmaarka miidhan baynu beeraynaa cadaanina ama halkaa ka hoyo ama halkaa ka hoyay waa cadaani waa cadaani cali xaraarana waxaan leeyahay cali xaraara waxaan leeyahay waa ninkii odhan jiray guulwadayaashi waa koobaad ka tahay cala guulwadayaashi sii baan ka ahay laakiin bal cadaani lambarkaa soo saanu agro asalaamu calaykum.